aniga kaalintii saddexaadaa galay saas awgeed anigana waa taqaani nin doqon ah waa xanaaqay janaalka dhan aan soo jabsaday marka si oo maaragtay waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid waxaa jabsan kartid ma lahan iyo caadi iska dhig laakiin si aan waxaan rabaa waxaa isku dayaa inaan ku tusiyo caddeyn aad u weyn ah inaan maanta aniga aan janaalka soo jabsaday. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وحلا عفتاح محمد خيري منانيستي دنوا عفتاح إرو. ما أنتو حنو هاي قصير عن ربينا نوع شكل لكن أنت خصص وجود بمحور شكير كلتي إن أنا شكل. مالمين كهرا حسميني فيديو أبتعالي عبد الرزاق يو أنيجا وأن دتك شو دين إنك خصوص سينو دتك يعني تغيرها أما دتك نفير سنة يعني حكوا سنة إني معركة نسيك لا جرب بحيان أو قفك كخصوص سي زائد كأه أي معركة نمبر إن كلاسيان. نصيب حمو أنا كانت saddexaadaa galay saas awgeed anigana waa taqaani nin doqon ah waa xanaaqay janaalka dhan aan soo jabsaday marka si oo maaragtay waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid waxaa jabsan kartid ma lahan iyo caadi iska dhig laakiin si aan waxaan rabaa waxaa isku dayaa inaan ku tusiyo caddeyn aad u weyn ah inaan maanta aniga aan janaalka soo jabsan saasoo ahana ninkaana si nin بس أرجع عنك هذا الكلام قبتي ما في عناه ما حد هذا وعلي أرجع هذا يلا جيبيني محل جبسة هذه كفيري خلاص دياري أنا وقرا مرة أنا شكلها كل عاقش محل هذا وبحنا اختيارني محل عجبتها كان عاقش شكلش محل بس هاي هكذا وسرعنا النيو هذا لكن محل جبين لكن أبتي محل جبين يا واي أدوه كل شيء كيسنا كنا سماشني أنا مرنيو ماشي صبح كمون هاي واسبوبسينا هاي runtii ani shakhsiyan aad i cajiisay aan rajaynayo dadkeena Soomaaliyeed ama walaalaheena Soomaaliyeed inay wax ka faa'iidaan qisadaas waxay tahay waxa jirtay haweeney u dhalatay wadanka Suudaan haweeneydaas waxa lagu magacaabi jiray Cawadiya Cabdu Cawadiya waxay ka dhalatay family faqiir ah ayadana markii ay 2 sano jirtay ayaa waxa ku dhacay cudur sababay ilaa maaragtay heer lugteeda ay shalal noqoto ama ay dhacdo ay wax tari weyso Cawadiyo way weynaatay markii weynaatayna waxba ma aysan baranin markii weynaatayna kadib waxa Ilaahay calafkiisa sahlay inay guursato طبعا ninka guursadana nin ayada dhanka dhaqaale wax fiican ka fiicnaan muusan ahayn asigana waxa nin kale iska maskiin ah ayadii marka muddo markii joogtay noloshii faqrigan ay ku jireen waxay jeclaatay in ay ninkeeda caawiso oo maaragtay ayadana dakhli kale wadanka ninkeeda iyo gurigeeda ay soo geliso laakiin maadaama ay ahayd haweeney oo lixdeeda la hadaysa dhameystirneen aqoonna aanan lahayn oo waliba haweeneysi ah oo ka dhalatay wadanka Suudaan waxa ku adkaatay in oo maaragtay dhaqaale ay sameyso amaba ay shaqeysato muddo kadib waxay ku fikirtay mashruuc ayada u khaas ah inay sameysato laakiin mashruuc markaa rabtay inaad sameysto waxa u baahan tahay fikrad waxa u baahan tahay dhaqaalo طبعا ayada ma aysan haysanin waxaas oo kaleeto waxyaabahaas oo dhan waxay qof iska maskiin oo faqiir ah muddo markay fikirtay ayaa waxa u soo baxday in ay maaragtay sameysato mashruuc ayada u khaas ah kaasoo ah inay shaah gado oo ay ku gado suuqa markaasi magaalada u dhow طبعا wuxuu ahaa mashruuc run ahaantii ay wax yar ka sameyn karto saas ay tahayna aanan uga baahnayn lacag aad u tiro badan sababtoo ah shaah inaad gadid oo suuqa ku gadid xogaa yar waxa u malaynaysaa inuu dhaqaale aad u badanin oo u baahnayn adiga suuqi ay tagtay kadibna waxay bilowday inay maaragtay shaahi gado waxay yeelatay shacbiyad aad u weyn shaaheedii wuxuu noqday shaah aad u macaan oo maaragtay dadka dhan waxay bilaabeen inay u imaadaan heer waxay gaartay maalin walba maaragtay in ay yeelato dad u khaas ah oo shaahaas ka cabo suuqaasi ayaa markaa waxaa jirtay dad keeni jiray malaay oo malaygana maaragtay haddana ku gadi jiray nin marka raggii malaay keeni jiray ka mid ahaa maalin wuxuu dhahay Cawadiyiintu wuxuu ku dhahay walaale shaaxaagiina waan ku haystaa oo waan rabaa inaan cabo malaygigana maanta ma gadmin oo lacag ma haysti marka haddii ka waran malaay aan ku siiyo oo adigana aad shaaxi siisid waxay tiraahday maadaama uusan malayga ku gadmin anigana lacag yaraan ku siinaa malaay kaleeto igu dar shaaxaagana cab adii malaygii ayay ka gadatay xogaa yar kadibna waxay bilowday inay isla dhinacii shaaxi ku karinaysay dab kale ka agshido ee malaygii maaragtay ay ku dubto qaasatan suuqa wuxuu ahaa malayga mid lagu gado mid asigoo ceerin ah laakiin Cawadiyo fikrad yar oo kaleeto ka duwan la imaaday oo ah inay malayga meesha ku dubto oo asigoo duwan ay dadka ka sii gado waxay aragtay in oo maaragtay malayga laftirkiisa oo suuq yeeshtay oo soconayo
kadibna waxay bilaawdaba in ay maaragtay mashruuc ka samayso ay si caadi ah ay u gado. Markii hore waxay ahayd keliya hal maalin oo jaanis ku heshay oo markaasi kedis ku imaada, laakiin qoftaa markay aragtay maalintii inuu shaqeeyey waxay bas tirahdaba fikrad waay haddii ka waran aan asigana aan ku aggado. kadibna waxay bilowday in ay maalin walbo malaygii iyo shaaxii ay isku aggado ilaa heer ay gaarto in ay suuq yeelato oo ay lacag fiican ka sameynayso. inkastoo ay maaragtay shaqadii ay u kala socotay, laakiin waxaa jiray caqabadooyin aad u tiro badan oo ay ka mid ahayd in ay ku gadi jirtay malaygaas iyo shaaxaasi jidka. dabcanna booliska ma aysan ogoleen in jidka lagu gado, marka waxaa dhici jiray marar badan in la qabto oo alaabtii laga qaado oo maaragtay ayadii la xiro lacag lagu soo daayo. haddana waxay bilaabi jirtay in ay haddana meesheedii ay kasii bilowdo dabcan si aysan isku dhiibin nolosheedii hore aysan ugu laabanin. waxay bilowday inay u dhabar adeegto dhibaato walba oo soo marto. markii dambe heer waxay gaartay xogaa yar ay yeelato suuq oo maaragtay malaygii oo amaba kalluunkii oo suuq yeeshto oo dad badan ay ka gataan. kadib waxay go'aansatay inay furato dukaan ama restaurant u khaas ah oo ay ku dubayso malayga, maadaama xogaa yar macaamiisheedii ay dareentay inay sii badanayaan. kadibna waxaa dhacday in dukaan markii magaalada ka dhex furo restaurant meel ah oo malayga lagu dubo inay ka dhex furato, laakiin dukaaman ay u dhadhawaayeen in dadkii dukaamadii u dhadhawaay ay kasoo sheegtaan oo haddana lagu qasbo in laga meeshasi ka baxdo laga buriyo. markii adiga muddooyin xogaa yar dhibaatooyin ay lama martay ugu dambeyn waxay furatay meel oo run ahaantii aad ugu fiicnaay inay maaragtay malaygeeda amaba shaqadeeda ay kusoo gudbiso ilaa heer ay gaarto yani in magaaladaasi degan dhan inay u imaadaan. muddo kadib waxaa dhacday in ay imaadaan amaba ay bartaan dadka waddankaasi caanka ka ah sida laacibiinta iyo kaleeto iyo fanaaniinta, hadday noqon lahayn kuwa heeso iyo hadday noqon lahayn kuwa wax jilaba, in ay maaragtay maqaayadeedaas ay ka cunaan malayga. heer waxay gaartay magaceeda cawadiya la dhahay lagu daro cawadiya samak oo ah malayga amaba kalluunka cawadiyada malayga camal. heer waxay gaartay restaurantigeeda ay imaadaan dad caan ah sida maaragtay siyaasiyiin, hadday noqon lahayn sports, hadday noqon lahayn fan, hadday noqon lahayn kuwa ku jiro majaal kaleeto. dadka waddanka ugu caansan waxay noqotay meel ay imaadaan oo ay ku cunaan malaygaasi. dadka shacabka iska daawaanah way kasii dallacday oo waxay noqotay qof maasha allah ah. inkastoo ay soo martay dhibaatooyin aad u tiro badan, laakiin haddana horumar aad u weyn ayay samaysay. inkastoo aan rabo sheekada in aan isku dayo inaan soo wada koobo anoo ixtiraamayo waqtigiina, ayaan rabaa haddan mucayan ah ayaan ka leeyahay qisadan. hadafka ugu weyn aan ka leeyahay waxay tahay waxaa jirta maalmooyinka hore xikmad aan akhriyey oo run ahaantii ani aad aan uga helay oo aan rabo in aan nila wadaago, khaasatan qisadana maaragtay xogaa yar saameyn ku leh. taasi ayaa waxay tahay xikmadda maalinleed aan akhriya waxay ahayd dadka qaar waxaa jiro inuu ilaahi subxaana watacaala hal albaab kaa xiro, laakiin badanaa waxaa arkaysaa qofka markuu albaab ka xirmo inuu ku bixinayo enerjigiisii, lacagtiisii, xooggiisii, caqligiisii, wax walba uu hayay halkaas albaab oo ka xirmay. markaasa waxaa arkaysaa qofka inuu stress ku dhaco amaba oo fikiro, murmo, buuqo. waxayna dhehaysaa marka xikmaddaasi qofka markuu ilaahi subxaana watacaala hal albaab ka xiro wuxuu u fura 100 albaab kaleeto. haddii uu jiro qof albaab uu ka xirmay, waxaan rabay inaan u sheego sida hadda cawadiyo kaleeto waxay noqotay qof curyaan ah, waxay noqotay qof aanan aqoon lahayn, faqiir ah, haddana saasay tahay way dagaalantay, way dadaashay, ugu dambeyna waxay gaartay heer aad u sareeya. anigoo isku day inaan sheekada muhiimadeeda dhale keliya kasoo qaato. waxa aan rabo waxay tahay haddii uu hal albaab kaa xirmo inuu ilaahi subxaana watacaala uu ku furayo 100 albaab kaleeto. marka isku day in aadan ku bixinin enerjigaaga iyo xooggaaga iyo caqligaaga iyo lacagtaada iyo wax walba aa haysid halka albaab keliya kaa xirmay. maxaa yeelay halkaas albaab markuu kaa xirmo ilaahay xikmad iyo dan ayuu ka leeyahay. haddaa ku bixisidna waxaa laga yaabaa in aadan maaragtay dabcan ilaahay maadaama uu xiray inaadan furi karin, maba furi karaysid, laakiin waxaa laga yaabaa inuu stress iyo dhibaato uu kusoo jiido. sidaas awgeed mar walbo mushkilad walba kusoo wajahdo waxaa weli haysataa jaanis aa ugu dhex bixi karaysid. haddii qof bilaadan ah uu sameeyey inuu maaragtay mashaakilkiisa ka dhex baxo, waxa hubaal ah adigan inaad ka dhex bixi kartid. marka hadafkii aan ka lahaa waxay tahay in aan nila wadaago in ay jirto mar walba oo rajo aa ku hormari kartid aa wax ku samayn kartid.
waxaana jiro qisooyin badan oo aniga shakhsiyan ani aad aan u jeclaha oo positifeka ah qof dhibaato maray oo ugu dambeyn horumar gaaray taasina waxaan rabay inaan nila wadaago mid ka mid ay ahayd waxaan jeclahay in haddii ay jiraan wax ku hor istaago oo maaragtay aas dhehaysid xogaa yar haddii jiraan wax gudahaga ka ciiloonaysid rabtay inaa gaartid laakiin aa gaari weysid wax dhiba ma lahan wax ka badana haysataa 100 albaab kaleeto oo kuu furan ayaa jiro geesahaga fiiray ilaahay u mahad celi inuu albaabkaas kaa xirmay kadibna waxa bilowdaa waxa aa haysatid inaa fiirisid waxaa hubaal ah in aa maaragtay albaabaha kale aa furan kartid waxaa rajeynaa in la helo hal qof oo ka faa'iido qisadan waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu